magaalada Luusamareeb ee xarunta caasimadda Galmudug waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo Luusamareeb u jooga shirka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelanaya magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka ayaa isla meel dhigay inta uu shirka socday muhiimadda uu leeyahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada, iyo sii anbaqaadidda qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho daahfuran. Qaar ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka ee la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay warbaahinta iyagoo una ka warbixiyey muhiimadda kulankii ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan la kulanay, runtii aad baan uga mahadcelinaynaa sida dhaqsaha ah ee u qaabilay ururada bulshada rayidka ah oo ka kala socda Soomaaliya oo dhan, oo ujeedkoodu ahaa sidii wax walba oo Soomaali ka dhexeeya sida ugu fiican ugu dhammaan lahaayeen. Runtii madaxweynaha waxaan u soo jeedinay waayihii la soo joogay, waxyaabihii aan arki jirnay xilliyadan oo kaleeto, walwalkana galay sidaan diyaar ugu nahay inaan qayb ka qaadano haddii ay yimaadaan wax madmadow ah ama isfaham waa ka dhexeeya bulshada dhexdeeda madaxdeeda. Runtii madaxweynaha waxaan weydiinay su-aalo, waxaan usoo bandhignay waxyaabihii quruxda badnaa waddanka ka dhacay muddadii muxuu ahaa madaxweynaha ka ahaa. Waxaan u sheegnay waxyaabaha imaan kara haddii muxuu ahaayey sida lagu wada heshiin waayo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu si sareexad la noola hadlay, inuu noo sheegay waxyaabihii horumarka ahaa, inuu noo sheegay sababta ku kaliftay muxuu ahaayey inay mabda'aan qofkii codkiis ay ku muxuu ahaa dowladda soo jeediso, taasoo uu ku macneeyey in Soomaaliya ay hore u socoto. Ugu yaraan haddii la gaari waayo gobol waddanka oo dhan, ugu yaraan in la bilaabo si dad badan oo ka faa'iidaysan lahaa oo aan jeclayn horumarka Soomaaliya ay u arkaan in Soomaaliya hore ugu socotay, in waddadii shalay la qaaday oo qodxaha badnayd oo dhibka badnayd oo xaqdarada ahayd oo boobka ahayd looga gudbo. Waxyaabahii nasiib wanaag ahay uu noo sheegay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa haba yaraatee inuusan noo sheegin wax kordhin iyo muddo kordhin uusan nagala hadlin, ay tahay xilliga muxuu ahaa xukuumadda u hartay inuu jecel yahay inuu arko wax ka bedelan wixii sharci boobkii dhacay. Doorasho qof fiicod ah in waddankan laga qabto waana waxaan aaminsaneen, waa tan keliya loogu bixi karo dhibaatada dalkan ee siyaasadeed ee soo laalaabatay. Waxaan aad ugu xumahay in hirgelinteedii uu daah badan galay, isku halays badan uu galay ilaa heerka maanta uu soo gaaro. Maanta marka waxay taagan tahay war maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ah ay dareemi karaan inay codkooda dhiibteen, isla markaana ay ku qanci karaan laga hirgeli karaa dalkan iyadoo aan marna lagu laabanin wixii dhacay 2016. Ururada bulshada rayidka ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo ay la qaadanayaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, iyaga oona u sheegaya in khilaaf walba lagu dhameyn karo wadahadal iyo is-afgarad, isla markaana laisku tanaasuli karo si dalka horumarkiisa looga shaqeeyo. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in doorashada dalka ee la filayo inay ka dhacdo ay noqoto mid ku qabsoonta waqtigeeda, iyada oo laga fogaanayo eex iyo isdabamarin.